oo infaaya dugs ka baxsta ma infaayaan event otherwise lugu xanuun ka qaada so ana amala da time taqana gurigaaga kaba ka buuxa ba kaba ka baxsan ma ku anfaan that's me that's the main reason taqana amashina ala socotay 7 ka wado kala duwara socotay because hanun way abaar ma ka tagnaato ma taqana lugtaadi flat ma ahan gaab bay heysataa so hanuna dareeme maxay qabaan lugaha waxa ma qabaan baa just dadka qaar lugtood way buuxdaa dhuka markay taagan yihiin ma aragtay okay way hanun ma jiro dadka qaar markay lugtood waxay leedahay meel banaan so markay taagan yihiin lugtu way hanuna adi ma deer tahay yes larki ma wax ku jiraan xaqaldan ma xaqaldan ma xadarkii ka qaldan left by left ya xog ii xanuunta can you please tell me something like left xog ii xanuunta right tas imis ii xanuunta ya well left But both of my legs has a gap, yeah? Were flat, mahan. Darka ba kena ya? What the fuck? What? Darka yiga mahaash khakulay hai? Take vitamins. What kind of vitamins? What kind of vitamins, please? Aniga 78 ahe, 178 ahe. Okay. Vitamin D? Vitamin D waqata. Vitamin D waqata, vitamin B waqata, like vitamin C waqata, multiple vitamins waqata, magnesium, yes. Magnesium waqata bay ma'antu. Eba ninka dakhtar ku wixii ugu dhahay it's the shoes. Calcium. Why do I need a calcium? Calcium xoog baahanahay. The eye drop, don't use it too much. Okay, bye. Is that the reason why do I... Okay, so I need a calcium. Calcium is very important. DoorDash, haddaba dalbanaya. Haddaba dalbanaya right now. Right now, ba dalbanaya right now. Alhamdulillah. I like your eyes, thank you. It will help, okay. Wilgay ma arkin qof gurigiisa joogo la dhahay hadhoosin waxa wilgay ma arkin bal gurigaan jooga dhoosayda ku urmeyso dhoosayda arkimeysid dhoosayda wad maqleysaa why the fuck are you so mad all the time about my dhooso gurigaan dhex jooga kiraan ka bixiya bitch kirada gurigaan qaali waay the fuck waanu dhoosi waay Why don't you sway? Why don't you sway? You got a mother new. Xishood dem haka xishooda qofan ka xishooda meesha ma joogey ila anigu kuma arkay adun bay arkay barta ila ban ku dhaarshay aan hadal la maanta maxaa ka xishooda waxaan arkaa mariyahaygi gurigeeyo dhaxtaadsan that's all I see I don't see you maxaa ka xishoon weeyahay markaa إلا أني أظن بأركي سانكم أركي محاك حشو هذا وايه ولا علي آه.
respect people. Which people حبيبتي؟ مريحة هيجا؟ مي لغة هيجا؟ محا بركين تاني تو I don't see you. You see me? I don't see you. مر دنبه هنگو دوسین میل بابلک اخوایه ده انیگه بابلک بچوگا حبیبت گروه اگلی حیث بچوگا مفهمتین feel free thank you بلارت انت ایره سوشل میدیا که مقنا وحی کرد ایگر دبگی حمتا انی دین کلو وده ريان بچاچ is dilen dagaalkaasi waa been ana ku sheegay dhigayso dagaalka ريان بچاچ iyo tii oo magaciisa ma sheegay hadda koor walaashii suurin joogto walaa iyo walaashad ba saaxib moqtay so amna gana say anything ba magaciisa naga day so waxaan ku dhahay gabadhii oo ma taqaana idinka magaciisa soo qora anigana waxaan ku dhigay xayid ka sheekeyna iyo waxaan ka aaminsanahay no dad ba ma tan waxay ku hayaa magacaaga saxda noo sheeg magacayga saxda waxa la dhaca ambaro ambaro that's my name degayso no ryan bachash ma hatakale ryan bachash ma hatakale labana ugu tmisleenin minna dhulka ma taagneen minna xag sarmay saarneen ريان بچاچ ma leheen soo dogo yes fatima magaceeda ka qaata meeshaas ma fahanteen dagaalkaasi ta been waay ma fahanteen suduu been ku ahaa i weydii naagats dagaalayeenno maan dhihi lahaayaan xasuusan lahaa ma aragtaa dee bila xijaab baa tee kamaradda kugu aadin ma waxaasi tumi jirto that's a fucking lie cloud chasing waxaa saldaana ku sheegay dhigas idinku xasto waska rumaysateen no that was not a fight habibti that's a fucking lie ريان بچاچ aan waxay sheegto ma rumaysto because ريان بچاچ waa dadka attentionka jecel leh ريان بچاچ waxaa waaye dadka oo fiiska u waashay ريان بچاچ waxaa waaye dadka oo aan la maal hadii li xada qaad waa mataqaana waa nafisaa oo waxaan dhahaa afka iguma hayaan alxamdulillahi rabbil caalamiin way iga degeen ريان بچاچ sasmaan ريان بچاچ waxa weeye mataqaana laba maal hadii li xada qaad waa habeenkii ma seexato seexan mayso waxaan ku dhahday saaxatan way bax baaran degaysaa si social media looga warhayn lahayd kolay waxaan ku dhahay gaal iska lasho kolay jareer iska rasho kolay jareer jidka socda tiraahda kaal kamarada ay qabo bodyguardkayga tahay daba soco kolay tiraahda maxaan dhahdaa qamar suudaan kolay keento kolay tiraahda waan furnay kolay tiraahda waan guursanay kolay tiraahda waan soo joognaa kolay tiraahda ilmaha isku dhalnay kolay tiraahda xaflad ريان بچاچ qofka attention jecel social media ha ma joogo arwa kaas waa been dhaha ريان بچاچ adduunka wax ka attention jecel ilaahay